halkani waa horseed Funny Media. Fadlanba wada hadii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe ino saar, furo gambareelka si muuqaal xiiso badan ay ku soo gaaraan. Mahadsanid. Kuwani waxay noqdeen kuwa mar kale dib u midooba, waa Shifin Narayan iyo Tajaswa Barkaasha. Kadib heeskii caanka ahaa Zunzara oo ay muuqaalkooda markaa duubeen. Sida la aaminsan yahay waa nafsiyan laba shakhsi oo aad iskula dhacsan. Aktarka Shifin Narayan iyo Trishada Tajaswa Barkaash waxa ay mar kale daafureen in aysan filanaynin in dhinaca shaashada jilinkii ay ku soo bandhigeen aad loo jecleysanayo. Laakiin waxay ka soo wada muuqdeen barnaamijka Katrooki Khiladi waliba xalqadiisii u dambeeyay. Waxay labadooda noqdeen kuwa aad loo hadlayo si qaasatan. Taageerayaasha ayaa filanayay sidoo kale ama isla dhex wareegayay in labadan shakhsi ay yihiin kuwa xitaa isa shukaansanaya oo markaa jacayl ka dhexeeyo. Hase ahaatee, waa ay diideen labada qayboodba isla waqtigii arrintan ay bilaabatay, oo waxa ay mar kale sheegeen in haddana shaqada ay ku midoobi doonaan dhanka wax jarista weeyaane iyo shaashada. Haatan, sidaan ognahay, Narayan iyo Barkaash waxay si wadajir u duubeen video ama muusig hees muuqaalkiisa la yidhaahdo Zunzara ama heeska la yidhaahdo Zunzara. Muuqaalkeeda ayaa markaas la duubeen. Muuqaalku waxa uu noqday mid aad ay u jecleystaan dhammaan dad badan oo ka daawaday dhinaca YouTube-ka, waxaana ay gaartay muuqaal ahaan ilaa 30 milyan oo views. Haddii warbixinada dhowaan la sheegayo ay noqdaan kuwa dhab ah, lamaanayaasha ama labada shakhsi ee dhinaca lamaanaha ku ah jilinka waxay mar kale qayb ka noqon doonaan muuqaal hees oo ay imika sida la sheegayo muuqaalkeeda ay sii duubeen. Waxaana Narayan uu ka ciyaarayaa muuqaalka heesta nin rock star ah, halka Barkaashna ay tahay gabadha markaa uu jecel yahay. Haddaba, sida caadiga ah musalsalada iyo muuqaalada heesaha ee magacooda ay ku duubaan, waxaa la rajeynayaa in ay sii noqdaan kuwa aad loo jecleysto maadaama labadooduba ay yihiin laba shakhsi oo dhinaca shaashada iyo saaxiibtinimo iyo kalgacayl markaa ku soo bandhigaya. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeenna. Sidoo kale daawaday subscribe saaro channel-keenna Horseed Funny Media. Waxaa ku soo gaari doona mustaqbalka muuqaalo aad aad ugu bogto. Waad ku mahadsan tahay.